deegaanada oog ari cadeeye guumaysiyo goori tuulo samakaaba ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi wafdidani waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan xildhibaano cuqaal iyo dadweyneaad u tiro badan oo ku abtirsada xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ujeedka wafdidani ayaa salka ku haysa qaadashada kaarka codbixinta gobollada sanaag iyo sool oo ay maalinta berriya si rasmiya uga bilaabmi doonto dadweynaha deegaanadani ayaa muujiyey cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga kulmiye iyagoona ku dhawaaqayay odhaahyo ay ku soo dhoweynayaan xisbiga kulmiye cuqaasha salaadiinta iyo sidoo kale qorweynta deegaanadan ayaa si isku mida u soo dhoweeyey wafdidani sida loo yahay degmadan oog waxay leedahay calaamad ama sugad bay leedahay ay ku suntan tahay oo ay sooyaalka taariikhda ugu jira oo ay ku ahayd kulmiye waxaan kaloo halkan sheegayaa in degmadu dhan tahay maanta oo xisbiga kulmiye quwaddeedii ay wada saysay waanu ku soo dhoweynaynaa waana ku dooranaynaa haddii ilaahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto oo ilaahay guusha siiyo shacabka reer daarasalaam aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinkoo dhammaantiin aanu kala harin deegaan ahaan iyo dad ahaanna aad sida aad u soo dhoweysaan magaalooyin kalena waxa weeye runtii ay u daawan doonaan oo kalgaca leh oo sharaftiyo kalsooni leh baanu idinku soo dhowaynaynaa degmadan ari cadeeye gobolka sool ku soo dhowaada oo aad guddoomiye iyo xukuumad baa u tihiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaa kale iyo laable oo mas-uulnimadiinna iyo qarannimada iyada shacabnimo intabaanu ku soo dhowaynayno waxaanu kale oo sheegaynaa inaanu u midaysannahay haddaanu nahay deegaanka gobolka soolba dhammaantii naftigan waxaad ka muuqataa inay heer qaran labeentii iyo dadkii sharafta lahaa ee somalilan oo dhan uu guddoomiyuhu wato waxay ka markhaati kacaysaa taageerada xisbiga kulmiye ku leeyahay degmada yagoori maantana waxay u socdaan inay dadka sool gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen kaararkii doorashada ay xaqab lahaayeen xubno ka mid a golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan ee ka soo kala jeeda deegaanadan uu wafdigu marayey ayaa si isku mida u tilmaamay cududa taageero ee xisbiga kulmiye ka haysto deegaanada oog ari cadeeye guumaysiyo goori iyo sidoo kale tuulo samakaaba kaarkaaga markaad qaadato waxaa kula gudboon inaad xafido hadduu kaa lumo codayn kari maysi maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaarka waad helaysaa laakiin berrito heli maysi kaarkaaga qof waliba waa inuu kaarkiisa ilaashadaa xisbiga kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan waa xisbi qaranka somalilan oo dhan ka kooban af qaliya meelna lama tago waa la og yahay waa xusbigii badbaadada waa xusbigii aad ogeydeen aafadii abaarta inagu dhacday inuu inaga badbaadiyey oo dadkeena ka badbaadiyey soo run ma aha waa taasoo waanu wadnaa ku faani mayno laakiin raashin iyo biyo iyo waxaad ayaamo qaadan lahaa kaadhkaasi waad og tihiin wuxuu ahaa kaadhkii aniguna aan london uga yimi intaan lay magacaabin london baan uga yimi wuxuu ahaa dibudha waa ka maqnayn meesha sannadihii hore masaansiyadii hore maynaan culayn jirin waa kii aad codka ku qaadan lahayn awalba kaa taageerada kulmiye waa lagu yaqaanay halkeedii bay joogtaa way ka sii korodhay soo ma aha aad bay uga sii korodhay aad bay way muuqataa way muuqataa maxaa ka sii kordhiyey waxaa ka sii kordhiyey waxqabadka iyo horumarka iyo sida xukuumadda iyo xisbigu degmadan ay wax uga qabteen waxa weeye nabadda ari cadeeye iyo dhibaatada ka joogta aa ka dhacday la bogsiiyo xukuumadda arrintaa waa ka go'an tahay waxaa ka soo dhexi gasho hawsha kaarbixinta halkan waxaa fadhiya wasiirkii daakhiliga ee hawsha u xilsaaraa iyo wasiiradii kale oo dhan waxaa naga go'aan ah maalinta kaarbixintaasi dhammaato haddii ilaahay yidhaahdo in hawsha iyo nabadaynta ari cadeeyena loo fadhiisto oo ilaahay imkii si wanaagsan ugu dhammeeyo waa cabdisalaan axmed cawad cabdi jermani star t v magaalada laascaanood ee gobolka sool